ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku leedahay gobolka Sool ee ahayd quwaddii la dhisay 230 sanadood oo aanay weligeed yaa la hadlin in tanan ciidan ama korneyl ama laba xin waa mid ka mid ah siyaasiyiinta xil dhibanada ah ee naflacariga SNM si gaar ah habar jeclo isaga oo madax cad ayuu xilligan ka dhex qaylinaya gudaha magaalada Hargeysa waa usbihin bihinaya waxaana ku biiray xubnihii habar jeclo ee qeyla dhaanta dirayay kadib markii gacanta lagu dhigay mujrimkii weynaa ee Faisal Cali Bootan oo hadda ku xiran gudaha magaalada Hargeysa ninkan ayaana waxa si toos ah uu qayb uga ahaa dhibaatada gaarka ah ee ka dhacaysay gudaha deegaanada SSC waxa hadda uu ku qeylinayaa isla markaana uu rabaa mar kale inuu ka dhaadhiciyo bulshada isaaq ee beenta lagu barbaariyay in ay awood lahaan jireen balse maanta ay ka daba timid waxa uu ku doodayaa in awoodda ciidankooda muddo ay dhisayeen la barbaarinayay isla markaana dagaal walba tan iyo xilligii dowladii dhexe ee Soomaaliya aysan dhicin in sargaal ama askari muhiim ah oo xidigu wax allaale waxay doonaa noqdaan leh in laga qabto waxa uu sheegayaa in maanta Muuse Biixi Cabdi uu qaawiyay wixii la oran jiray qaranka Soomaaliland ama nidaamka naflacariga ah ee isaaq si walba oo dadku u yaqaana isagoo si cad ugu doodaya in xaaladdu hadda ay ku adag tahay maanta meeshii ugu adkaydna ay ku marayso waxa uu sheegayaa in oohin baroor niko qeyladhaan hees iyo wax aan la garanayn oo oohintu ka mid tahay ay isku dareen taas oo uu sheegay in isaguba uu la yaabay oo meeshii la rabay in raggu ay hubka dafaan qoryaha qaataan haweenkuna ay caanaha iyo biyaha la garab istaagaan waxa uu sheegay in bannaanbax raggii abaabuleen odayaashii tuuta beena soo gashteen gudaha Hargeysa haweenkii qeylo bilaabeen heeso loo daaray la niikiyey la isku dhex yaacay la ooyay la baroortay kadibna la habaartamay taas oo aan waxba u soo kordhinayn naflacaariga SNM wuxuu sa sheegay taasi inay tusinayso in wixii la oran jiray Soomaaliland ay aabaheed waseen oo isku dhammaadeen isla markaana aysan jirin wax dambe oo laga filayo naflacaariga SNM iyo dhinacyada kale ee garab taagana la shaqeynaya ayuuna sheegay in ay fashilmeen oo waxa kaliya ee hadda laga rabo Muuse Biixi iyo kooxdiisa ay tahay in gebi ahaanba ay iscasilaan oo ay banneeyaan dadka hortooda isla markaana cebtooda ay qirtaan taas oo noqonaysa waxa kaliya ee sida uu sheegay lagu kala badbaadi karo habar jeclo ayuu sheegay markii ay ka yaabtay sida la yaabka leh ee Muuse Biixi wax uu maamulayo in adeegiisa qariska tuurnimadiisa duqunnimadiisa hoggaamin xumadiisa iyo liidashadiisa ay qaateen go'aanka ah in ay iyagu dib u fariistaan ay noqdaan golihii guurtida SNM ay noqdaan xildhibaanadii SNM ay noqdaan guurtidii ay noqdaan sharci dejiyaashii iyagu ay madaxdii noqdaan iyagu ay kuwii wax maamulaya noqdaan wax walba oo la xiriira Muuse Biixi iyo dadka la shaqeynaya ee ka agdhow ee inuu ka hin kamid yahay Saleeban Gaal kamid yahay Faratoon kamid yahay dhammaanba waxyaabahaas oo dhan meesha laga saaro taas oo uu ku doodayo in wax un dejinaba ay xaaladda u samaysay oo Muuse Biixigii waalnaa si un looga qabtay dadka ninkan waxa uu sidoo kale ku doodayaa in uusan rajo dambe ka qabin in nidaam SNM ama Soomaaliland la yiraahdo oo la wada socdo oo deegaanadu midaysan yihiin uu yimaado kaas oo ku sheegayo in marnaba uusan suuragal ahayn soo dhaweyn soo muuqan waxna ka soo naasacday ninkan ayaana ku doodaya in wax walba oo ay noqon lahayd ay ugu roonaan lahayd in sidii dadka hadda gudaha ah loo heshiisiin karo loo heshiisiyo loona wada hadalsiyo waxa uu ku doodayaa in isaaqa laftirkiisii xaaladdu ay meel xun ka marayso ninka lagu magacaabo Cabdullaahi Darawal oo ka soo jeeda jifada Arab ee beesha isaaq oo doonayay in urur uu furto kulmiyana ka carooday ayaa hadda jifadiisu si weyn u diidan tahay go'aanada habar jeclo ay soo saareen waxayna sheegeen inaysan marnaba dhageysan doonin go'aanno ay jifo kale soo saartay oo siyaasigooda lagu dhibaateynayo isla markaana waxay sheegeen in dhankooda laga sugo go'aanada gaarka ah ee ay kaga jawaabayaan xaaladaha xilligan taagan ninkan lagu magacaabo Cabdullaahi Darawal ayaa si weyn u diidan go'aanadan habar jeclo ay soo saareen waxa uu kaga biyadiiday Maxamuud Xaashi oo ururka ka aha iyo ururka barwaaqo la magacbaxay ee Gaboose in ururkiisa sida labadaas urur ay u tanaasuleen uu u tanaasulo odayaashiisa
ayaa sheegay kulamo inay wadaan isla markaana ay soo saarayaan go'aan rasmi ah oo la xiriira xaaladaha deegaanadu ay wajahayaan iyo sidoo kale go'aanadooda waxayna sheegeen in jifo ay si jifo kale u arimin karin oo wax xabar jaclo ay soo xarxariiqdeen soo qulqurteen danahoodana ka dhaxarkeen aysan doonayn in ay hadda dhag jalaq u siiyaan xubnahan xabar jaclo waxa ay u arkeen in iyagu hadda ay la wareegeen oo gudoomiye ka noqdeen xisbiga kulmiye loona dhiibay maxamed kaahin halka xisbiga wadani waa horeyba ay u ahaayeen gudoomiyaha xisbigaasi oo xirsi xaaji oo si toosa xisbigan gudoomiye uga noqday cabdiraxmaan cirana oo ahaa musharax xisbiga waxayna u arkaan in doorashada ururada siyaasadda iyo loolankooda uu ku soo bixi karo xisbiga loo yaqaan ama ururka loo yaqaan ka oo xisbi u dalici kara uuna leeyahay maxamuud xaashi musharaxna u yahay saddexdaas gudoomiye xisbi ayay rabaan in ay si iskugu aadiyaan si taas u dhacdana waxay u arkeen in maanta meesha liidata ee nidaamka naflacaariga heesanam uu marayo laga soo celiyo oo si toos ah loogu soo laabto wadahadal iyo nabad si ay mar un u arkaan saddexda xisbi ee nidaamka naflacaariga heesanam oo iyagu ay wada haystaan gudoomiyaal ka wada yihiin isla markaana maxamed kaahin iyo maxamuud xaashi ayba noqon doonaan labada nin ee sida tooska ugu tartamaya doorashada soo aadan halka cabdiraxmaan ciro isna uu la tartami doono waxayna hadda jifada arab iyo qaar ka mid ah jifooyinka kale isaaqay si weyn u diidan yihiin in keliya habar jeclo ay go'aan soo gaarto go'aankaasna uu sidiisa u socdo waxaase la isweydiinayaa beelaha kale ee degan gobollada waqooyi ee soomaaliya sida ciisihii gudubiirsigii iyo gabooyihii waxa ku dhacay go'aanka iyagu ay yeelanayaan iyo sidoo kale haddii ay iska fiirsanayaan go'aanadan kala duwan ee jifooyinka gaarka iska wataan muuse biixina uu madaxa iskaga foorarinayo kadib markii xaaladdu ay ku adkaatay jifooyinkan kale waxay isweydiinayaan odayaashooda dhaqanka maxaa loo dhegaysan waayey siyaasiyiintooda maxaa loo tixgelin waayey waxgaradkoodu maxay wax unta laba u qaadi waayeen maxaa diidaya culaysyada gaarka ay wajahayaan in si un la iskula fahmo meeshana looga saaro naflacaariga snm ayaa tani ka dhigaysa xaaladoodu in marba mar ka dambaysa ay si weyn ugu sii adkaanayso isla markaana dadka gobolka awdal oo isugu jira gudubiirsey iyo meelo yaryar oo ciisuhu degaanba waxay hadda isku raacsan yihiin in ay wada difaacdaan gobolka markii hore ciisaha oo aan waxba ka degin ama wax badan ka degin tuulooyin marka laga tago maahane gobolka awdal ayaa lagu soo tuuri jiray isla markaana loo adeegsan jiray dhankaasiyo beesha gudubiirse ee gobolka awdal iskale balse hadda waxay isku raaceen ciise tuulooyinkiisa inuu difaacdo magaalooyinka waaweyn ee gobolkana ay gudubiirsegu difaacdaan oo naflacaariga snm dhinac laga istaago marba haddii wax walba oo la wada lahaa ay isaaq iyagu ka wada tashanayaan oo habar jeclo si gaara loo dhegaysanayo iyaga odayaashooda dhaqankooda iyo siyaasiyiintoodana aan cid dhag jalaq u siinin taas oo muujinaysa sida ay dhinacyadu uga go'an tahay inay qaataan go'aamo adag oo ay awoodooda ku muujinayaanna in aan la maqoonin karin siyaasad aysan rabinna madaxa loo gelin karin naflacaariga snm waxay u muuqdaan in gebi ahaanba ay guuldaraysteen warqaba t v la soco si aad u hesho wararka muhiimka la xiriira jabka iyo naflacaarigan guuldarooyinka soo gaaray